xisbiga mucaaradka u cuday munaasabad ballaaran oo ka qabsantay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ku qaabilay ururka dhalinyarada ee ku bahowday ee loo yaqaan Samadoon oo cududooda taageero si rasmi ah ugu biiriyay xisbiga mucaaradka u cuday. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee xisbigaasi, xubno ka socday ururkan oo ka kala yimid gobollada dalka iyo taageerayaal kala duwan. Warintiina xubnahaasi ayaa ka jeeday hadallo kala duwan. Ujeeddada iyo hadafka ay dhalinyaradan gobollada Soomaaliland ka yimaadeen halkan isku yimaadeen ee laga yaabo ragga qaar inay 600-700 kilomitir ka badan ay soo socdeen waxa weeye dalkani wuxuu lahaa dad ku suntan maanta inta aynu ku fadhino oo gaarsiiyey waxay ugu talagaleen iyagu inay berri noqdaan dadka mustaqbalka berri toole marka la sameeyo ku xusnaada fikirka waxaa ugu qiimo badan haddaad ficil samayso haddaad fikirto fikir weyn wada fikirtaa dhammaanteed laakiin ninka guulaysta waxa weeyaan ka fikirkiisa ficil bedel annagu waxaanu bedeli doonaa ficil waxaana rabnaa inaanu dowladda iyo degmooyinka ka aasaasno xubno iyo xub xariir ah oo ka maran qabyaal maankooguna ka xaliyay dabiiqda noocaasa qara keena iyo bahdiraada keena dhibaatooyin badan ay ummaddani jabanayeen ay maanta xal noqotay dhalinyarada inay ka jawaabaan taasi waa mid kolay ciddii caqli leh oo waxa weeye u baahan waddanka inay wax ka bedesho fikir iyo maskax iyo caqli ay wax ka bedeshaan haddii kolay doorkeedii gaadhay inay ka qayb qaadato ay mudday nacodayguna waxaa halkaas ka hadlay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka u cid waxaanay tilmaameen markaasyaa la yidhaah markay isbeddel weyn ay dadka ka sameeyaan ee raggii waxiigsanayay ee islaam reernimo iyo xoolaa lagugu raaci ee dhulka u dhacaan markaasa arki doonaan insha allah waxaan inoo rajaynayaa guul ururka Samadoon aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin ku soo dhawaada xisbigiinnii oo maanta laga bilaabay madaxdiisii ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaradka oo cid injineer Faysal Cali Waraabe ayaa halkaasi ka jeeday hadallo kala duwan waxaanu tilmaamay waxaa halka ka muuqata inaydu silsiladihii qabiilka ay iska jarjarteen iyo xarkihii iyo gidaaradii la kala qaybinayay inay burburiseen ayaa halkan muujisa waxaa ka muuqata halkan marka khudbadihiini dhegaysteena waxaa la hubaaro xaq ah oo saxa inaad mabda' ku socotaan haddaad kharash doontihiin waa taqaana halku kharashku yaallo dee kulmiyo wixii yaqaana wadadii Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.